kulanti wacan oo wanaagsan ikhtiyaarta hawada nagala xiriirta ay ku soo dhawaada qodobada wararkeena aan inii hayno. Waxaa qodobada caawa wararkeena ila faahfaahin doona ishana ku hayay saaxiibkay Cabdi, waxaana caawa aan diiradda aan ku saarinaa waxqabadkii dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee 4 sano ee aan soo dhaafnay iyo wixii u qabsoomay iyo wixii ay haleeyeen. Waxaa caawa aan su'aalo ka weydiinaynaa ama arrinka faahfaahinayo saaxiibkay Cabdi oo badanaaba siyaasadda Soomaaliya falanqeeyo, aadna oo wixii dheera waxqabadkii iyo wixii la haleeyeyba. Cabdi soo dhagow dowladdii Soomaaliya ee tan ka horreysa Xasan Sheekh Maxamuud ee waddanka maxay ka qabatay, waddanka xaggay gaarsiisay, maxay hallaysay, soo dhagow. Mahad colaad, waa mahadsantaha marka hore dowladda federaalka Soomaaliya ee hadda lasoo dhaafay oo hogaaminaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarena ay ka ahaayeen Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Xuseen Roble, Fahad Yaasiin oo agaasimaha madaxtooyada iyo hay-adda NISA labadaba oo ka ahaa. Horta wax badan ayay qabteen. Waa dowladdii wax uu qabadka badneed 30 sano ee lasoo dhaafay haddii la fiiriyo, sababtoo waxaa laleeyahay waxyaabaha ay qabatay aad u badan yihiin. Waxaa ka mid ah mahadow ciidamada inay dhiseen oo ciidamo quality leh oo tayo leh oo weliba magacyo badan leh inay sameeyeen. Waxaa ka mid ah ciidamadaasi ciidamada la yiraahdo Gorgor, waxaa ka mid ah ciidamada la yiraahdo Harimacad, waxaa kaloo ka mid ah ciidamada ayagana la yiraahdo Duufaan, waxaa kaloo ka mid ah isheeg ciidamada NISA oo la qalabeeyey ayagana, waxaa kaloo ayagana ka mid ah ciidamada la yiraahdo Danab oo ayagana la sii qalabeeyey oo ciidamadaas Mareykanka ayaa tababara. Laakiin inkasta in howlgallada inta badan aysan ayaga aad uga qayb qaadan, laakiin waa ciidamo awood leh oo laga baqo oo dowladaha Kenya iyo dariska ay ka qayliyeen. Marka waxqabadka kale waxaa ka mid ah Xasan Cali Kheyre markii uu joogay oo kaleeto wuxuu sameeyey ciidamada tirkoob ayuu ku sameeyey. Ciidamada Soomaaliya waxay ahaan jireen ilaa 30 kun ayaa lagu sheegi jiray, markii la tirkoobeen waxay noqdeen ilaa 16 kun oo ciidan ah. 16 kaas kun ciidan markuu Kheyre kusoo tirakoobayay, xataa nafsidiisa lase uga shaalna Kheyre hanjabaadi loo geystay iyo qaabkii oo dhibka uga maray in ciidamada la tirakoobo ma maleyn kartid, sababtoo waxay ugu talagaleen 30 kaas kun waa dad been ah, xildhibaano ayay u qornaayeen, wasiirro ayay u qornaayeen, dad kaloo fara badan ayaa waxaa iska haystay ilaa 15 askari 20 askari oo ku qoran oo been ah. Marka mushaar marka soo dhaco waa la kala waxaysan jiray, waxaa waaye nin walba 20 kun qof iyo 30 kun qof u qoran lacagta isheeg aad u qaadan jiray. Waxaa kaloo waxaa ka mid ah dadkaas oo ciidamada ay u qornaayeen wasiirka amniga ninka hadda ku magacaaban oo la yiraahdo 30 jir iyo 30 milyan, dadka u yaqaanaan Cabdullaahi Maxamed Nuur ayaa ka mid ahaa dadka xildhibaanada, dadka u qornaayeen dadka faraha badan oo askarta faraha badan oo meelaha noocee. Waxaa kaloo jiri jirta mahadow in askariga oo ka tirsanaan jiray booliiska, haddana military oo ka tirsanaan jiray, haddana ciidamada nabadgelyada oo ku jiray, waa 1 askari oo 3 meel mushaar ka qaadanayay. Marka waxyaabo badan isku dhex yaacsanaay dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Cali Kheyre wax badan ayay waddan ka qabteen. Waxay ka dhigeen marka ciidamadii electronic ayay ka dhigeen inay isheegaan gacanta qofka inta suulkiisa laga qaado, sawirkiisa laga qaado, bisha markii la gaaro nambarkiisa ay ku soo dhacday lacagta. Marka taasoo kale way sameeyeen, ciidamadana way qalabeen, mushaarka ciidamada iyo hay-adaha dowladda mushaaraadkoodana waxay noqdeen joogto. Weli maysan dhicin 30 sano lasoo dhaafay 2 bilood oo isku xigto askari inuu mushaarkiisa qaato ama xildhibaan inuu mushaarkiisa ku qaato. Okay, waxaa isheegeen ka mid ah ayagana hay-adaha dowladda dhammaantood mushaarkooda qaadanayeen. Waxaa kaloo ka mid ah arrimaha dibadda inay ku fiicnaayeen oo xagga dancafinta, iyo waxaa kaloo ka mid ah inay isheeg aad ugu xildhireen qaabkii loola macaamilay badda. Marka waxaa waaye dadka wax dhaliilo iyo dadka wax kale markaan ka reebno, dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax badan ayay waddan ka qabatay. Xukuumaddiisa asaga xataa markuu sharaxay wuxuu ka hadlay xukuumaddiisa 3 sano ee barka ahayd, wax badan ayay waddan ka qabatay. Inkastoo Maxamed Xuseen Roble lagu mar walba lagu taageero oo la dhaho doorashadii ayay waddanka gaarsiiyey, haddana isaga iyo madaxweynihiisa khilaaf ayaa ka dhexeeyey maalintii la doortay. Bilka bacdi se isku khilaafeen waa ku dhammaysteen leh, laakiin waxaa lagu taageeraa isaga wuxuu qabtay waxqabad oo la yiraahdo doorashadii ayuu meesha oo gaarsiiyey oo meesha wax ka baxay waddanka qalqalka ayaa ka baxay. Laakiin dowladda Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo Xasan Cali Kheyre waddanka heer badan ayay gaarsiisay. Waxay kale sameeyeen gobolka Banaadir waxaa laga sameeyey shaqo abuur oo ilaa 3 kun oo dhalinyaro shaqo abuur loo sameeyey. Waxaa kaloo ka mid ah dowladda Farmaajo waxay sameyn jirtay dadka baraha bulshada, bulshada taageero oo micnaha baraha bulshada ku jira in qaybkood lacag inta la siiyo mushaar xataa dowladda ay dowladnimada xayeysiyaan kor u qaadaan. Waxqabadkooda horta intaas ayaa ka mid ahaa iyo waxyaabo kaloo fara badan, maadaw inta kuma soo koobi karno, marka dib aan kugu celiyo. Okay, Cabdi waxaa sheegtay inay dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax badan ay qabatay, ciidamana ay dhistay, ciidamadan mushaarkooda ay joogto ka dhigtay, laakiin dadka siyaasiyiinta Soomaalida hadday ahaayeen madaxweynayaashii hore ee waddanka soo maray ama xildhibaanadii ama wasiiradii hore, dadka Soomaalida ee siyaasiyiinta dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo way dhaliilahayeen, eedayn fara badan ayaana loo soo jeedinhayay.
ودن كان وحي قعنت وقال يي كو ايدي انو دد قف ديكتاتوري او كلي تاليسا او قعنت او جيرو اياي يي شيغان اديغو مادام اشكت انو نينكاس وح بدن ودن كا قبتي سياسيين تو وح قبت كيسن مخي يو اركي وايان او ايغو مخي كو ايديان كلي تاليس با كو ايديان نينكاس اوكي انا هرتا ماركي لا فيريو نين سياسي اه سياسي هرتا ان اسغا غداشيس وح لا قبت مرو ان انو اسغا ماركو جوجو وحال قبت لدهو جعل يحي ان اسغا لا فاني او ربا لكن sida runta markii laga hadlo waxyaabo badan ay dawladda farmaajo ku dhaliilayeen nimankan la yiraado in isheg mucaaradka iyo dadka kale oo siyaasadda ku jiro waxay ku dhaliilayeen oo kamida in horta in la weeraray guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur in la dhiibay qalbi dhagax in Cabdi Qaybiid la weeraray in madaxdi hore ee dalka Baldweyne ayaga u socday diyaarada lagu hakiyay in lagu weeraray daljirka Dahsoon ee hotel u dhow in lagu weeraray madaxdi hore ee Sheikh Sharif iyo Cabdi Maxamuud in dadka Elborka laga celiyo in dawladdu hore ay xukun maqoonin iyo awood sheegasho ay sameeyso waxyaabo badan ay ku eedeen jireen marka xagga amniga kale ay ku eedeen jireen oo waxay dhahay jireen amniga ma fiicno qarax ugu weynay ayaa ka dhacay wadanka oo soobo ilaa 600 qof iyo ka badan ay ku dhimatay marka waxyaabo badan ay soo qaadan jireen oo qaabka dhalinyaraha dawladda ah marka qofka wax waa lagu dhalilaa qalad noo dhaca laakiin waxa way qalad markuu dhacaayo qof shakhsi ah ma sameeynin xagga amniga kale to وقتي حشقنا أمن مجرن وقتي شرفنا مجرن وقتي فرماجنا مجرن أمني بقولك بقول السوق قف كده بينه كل شيء لكن أنت صور الليل أيا لو جيدنا يا دولة لكن وحقبت كذا ويقرن جرن أنت أي قوتي أي وح أي سماسي هذا جيدك قال مرك الله سوق عطوا إن وقتي أي جوجن دولة نودي نل وحل لسه ودد أفجوي وحكى له لسه إن إيشك إن ودد ديني له وحكى له أيضا إن هول أيضا لقسمي إن ودد أفجوي ودد أدو بلعت وأيضا الكاسي لا يجوهر marka mashariic far badan dawladda wadanka way ka fulisay in shaqo abuur noway sameeyso ilaa 3000 oo dhalinyaro ah in shaqo abuur loo sameeyay oo rasaari hore Xasan Al-Qeyr oo dadka hortooda ka balan qaaday in shaqo abuur loo sameeyo ilaa 3000 oo qofood oo gobolka Banaadir iyo meelo kale ka shaqeynay marka dawladda wax qabad far badan way sameeyay nabad iyo nolol waxaa la kara dawladdi 31 sano ee la soo dhaafay dawladda ugu wax qabadka badnaad inkastoo markii dambe la isugu tagay oo hawada laga saaray iyo qilaasho dhexdooda soo baxay culays badan ku keenay marka dadku waxay leeyihiin maxaa Cabdulla Farmaajo kale markii oo qeyro meesha ka baxay pressure ayaa fuulay pressurekii labada sano haystana uu ku dhameystay mahdow okay dadka siyaasiinta ee Soomaalida dana ayuu dadku siyaasada adoroosa wax falanqeeya waxay sheegayaan in ay dana ayaga shakhsi ahaantood ay rabeen in ay ka waayeen sida qandaraasiyaha iyo hay'ada wadamada kale laga keenay oo wax lala qaybsanayo lala cunay waxyaala fara badan iyo xildhibaanada oo mooshin fara badan keenay jiray madaxweynaha uu keenay jiray oo lacag guna ah oo fara badan la siin jiray waxa soo dhanbay dana shakhsi ahaan ayuu ay leeyeen yey ka waayeen saas darteed wax la cunka ayuu maxaa Cabdullaahi Farmaajo uu ku xumaa sida dadku ay sheegeen arinta maxaa ka jiray horta maahdo waa maasantahay horta qaabkan ku umid hadda markii hore aan ku sheegay kamid tahay nimankan waxay sameen jireen qaab oo isheeg free ahay waxa lagu cun jiray asgartu meesha rabtay ka qornayd waan ku sheegay waxyaabo kale oo ayagana isheeg oo free lagu qaadan jiray dekedo kale shaqaalooyin qaab nin jecleys waxyaabo badan jiray nimankan qeyre iyo farmaajo waxay sameeyeen waxyaabihii dhan way soo xireen isla xisaabtana imaaday nin walba wixii aan wadada saxda loo maraynin maysan jirin marka markii dambana way ku guuleysteen laakiin waxa lagu culoobay oo dictatorimo lagu sheegay inkastoo niman aad adag ahaayeen oo xataa hadii lagu qayliyay hadii la eedeeyay aysan ka jawaab jirin haddana waxaa lagu eedeeyay inay dad aad adag ay ahaayeen Xasan Al-Qeyr oo kale waxaa lagu eedeeyay inuu nin isla xisaabtan badan ahaay wasiirka asagoon dhihin waa ku soo socda xaruntiis ugu galay subaxdii inta ku kala marka waxyaabo badan oo dadku aysan jecleysanayna nimanka lagu arkay laakiin waa wax wadanka dan uga isla xisaabtankana horumar ku gaarsiiyay wadanka waxay kale sameeyeen isxilqaan barnaamij la jiray oo lagu dhisay National Theatre meelo far badan lagu dhisay marka nimankan dadaalkoodu waa badnaay laakiin waxa fiicnaad 4 sano iyo 4 kale in lagu daro markaas meel ayay gaar leeyd dowladnimada Soomaaliya laakiin caalamku ma ogolo Soomaaliya Ilaahay hagaajiyo wiji fiicanaha u yeelo dowlad qeyr qabtana alaha noo dhiso tan haddii joogtana mid toosan Ilaahay ka dhigmaado okay qodobka warkee ugu dambeeya warkeena yaan rabaa inaan ku weydiiyo dawladda maxaa Cabdullaahi Farmaajo wadanka ayada haysatay ciidamada ayada haysatay xisbigoodana u xog badan oo awood weyna maxaa keenay in ay nimanka ugu sareeyay macal madaxweynihi laga adkaado dhulka la geliyo maxaa keenay horta dadka siyaasada falanqeey waxay leeyihiin dawladda adeegeeda wuxuu dhamaaday maalintii Xasan Al-Qeyr xilka laga qaaday Xasan Al-Qeyr dadka magaalada Muqdisho joogo iyo Farmaajo isma arki jiray markuu asaga joogay eeda iyo wax walba oo Farmaajo ku socda Xasan Al-Qeyr hortaagnaan jiray shafka ayuu dhigan jiray marka waxaa ka soo furantay markuu qeyr meesha ka baxay maxaa Xuseen Roobla oo imaaday
أو استوسي معارض كي يفرماج ستو ستو سوي في أصغر دنك معارض كهوس كالجري مركا تاس وحاك ينتي إن فرماجو يقهر أي كالتغان وحيد عيفسي أود النواد ينول مركا تاس أي كيني كرتو إن فهد ياسين مركا دم الداعات كمو نغنين دور شد محا عبد الله فرماجو وقصو بحي إن وقع عن بذحي مركا إن تفرارو نواد ينول لحدو ذا يكلا تقاس أي كالتغان أي علاس كوكا ينتي نواد ينول ساس درتي ذا ينواد انك أي إشيق اللوغ اللوري يقمادو أوكي كاسي وعاها صاحبكي عبد الفلقيها قود ايو وحقبتكي وحوكا شيكين هاي دولدي محا عبد الله فرماجو ايو وحا اي قبتي ايو وحا اي خلاسي اخيارتا هو ده نغلا سعطي ملك استوى جوكتان ساسي يكولان تدنبي او عنو ونكسن